golaha amniga iyo nabadda ee midowda afrika wuxuu taageeray qorshe lagu ballaadhinayo howlgalka amisom ee gudaha dalka soomaaliya qorshaha lagu ballaadhinayo amisom ayaa socday muddooyinkii dhowaa iyadoo dhinacyo kala duwane ay qeyb ka yihiin waa qorshe ballaadhan oo loogu talagalay in ciidamada amisom lagu kordhiyo kuwo ka socda qaramada midoobe iyo suurtagalnimada in soomaaliya la keeno ciidamada gaarka ah ee bariga afrika golaha nabadda iyo amniga ee midowda afrika wuxuu raacayay qiimeyn ay hore u sameeyeen kooxo ka socda midowda afrika oo soomaaliya yimi kuwaasoo ugu horrayn soo jeediyey qorshaha iminka la wado dhaqangalka qorshahan ayaa u baahan ansixinta qaramada midoobay gaar ahaan golaha ammaanka oo kulan ka yeelan doona wixii ka dambeeya sanadkan aynu ku jirnay laba kun iyo koob iyo abaatansoomaaliya waxaa ka howlgeli doona ciidamo wadajirah oo ka kooban kuwa midowda afrika iyo kuwa qaramada midoobay waa haddii uu meel mar noodo qorshahan socdaa arintan ayaa ka dhigan inay badan doonaan wadamada ciidamadu ay ka joogaan gudaha soomaaliya xilli shacabka soomaaliyeed ay rajo weyn ka qabeen in ciidamada soomaalidu ay ku filnaan doonaan amniga gudaha soomaaliya amisom waxay sanadkii laba kun iyo toddoba soo galeen gudaha soomaaliya iyagoo nabad ilaalin iyo la dagaalanka argagixisada howlgalkooda u ahaa sanad walba waxaa la kordhiyaa muddada ay sii joogayaan soomaaliya kadib qiimayn la sameeyo sannad walba oo lagu ogaanayo awoodda ciidamada soomaalida khadar heybasaab t v qoon maal islaam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi ziro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber